الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن ولا أما بعد وكلن كيني لباد يكو صاحب سنة بانقية دا يقاب شقود كودا وشقية كلن كنكي هو الرئي كلن كي كنكي هو الرئي وحينو كسوة الماني وحينو حكو عرندونه وحيابا هينو سوشا قنين وحكو عرندونه بإذن الله تعالى وحكم دها مرابحه مرابحه وقاب شقية دا بانقية دا كشقيان dadkana ay ku meel galiyaan waxaan u dooranaynaa laba arimood ama dhowr arimood ay ka mid yihiin inuu yahay wax u badan qaab shaqeedka u badan ay ku shaqeeyaan bangiyada 480 ama 490 in ka badan maalgelinta dadka ay ku meel galinayaan waa qaabka loo yaqaan muraabaxada qodobka labaad waa yaana maadaama uu saa u badan yahay su'aalaha dadku iska weydiinayaan uu badan yahay hadaba muraabaxa maxaa tahay muraabaxo waxa weeyaan buyuucda laba loo qaybiya buyuucu almusaawama iyo buyuucu alamaana marka iyadu waxay ka tirsan tahay buyuucu alamaana muraabaxadu marka waxa weeyaan inuu qofku u tago bangigii oo ku dhahdo alaabta suuqa taalla ee nooca iyo noocaasa intaasaa la siinaya haddaa soo iibsataan waxaan idii ballan qaadaya inaan idinka iibsado oo ribxina aan idii saaro inta suuqa ay ku joogto in ka badan inaad ka siisto ayaan idii ballan qaadaya marka tallaabooyin bay martaa tallaabada koowaad waa ballanqaad waa in qofku macmiilka uu tago bangigii uu alaabta u baahnaa uu sheego qiimaha hay-ad uu sheego u ballanqaado bangigii haddii bangigu soo iibsado inuu isagu ka iibsan doono bangiguna u ballanqaado qofkii macmiilka waynu ku soo iibinaynaa waa tallaabada koowaad marka ballanqaadkaasi ma aha caqdi iyo heshiis waa ballanqaad oo wax laga bixi karo labada dhinac bay ka bixi karaan tallaabada labaad waxay tahay atamalluk inuu bangiga tago oo alaabtii uu soo iibsado oo uu la wareego oo isagu intaa gacantiisa ku jirto khasaariyo faa'iidaba uu yeesho waa inuu tagaa alaabtii uu soo iibsadaa isagu yeeshaa la wareega intaa gacantiisa ku jirta faa'iido iyo khasaareba isagu isu qaba talaabada saddexaad waa in macmiilka ay la hadlaan oo la wargeliyo alaabtii bangi inuu la soo wareegay macmiilka uu yimaado oo loo sheego in waxa weeye alaabtii uu soo iibsaday bangigu macmiilkiina markaa laga iibiyo iibku markaas u dhacaya markaa intii ka horreysa waxay ahayd maxay ballanqaad caqdul muraabaxa wuxuu dhacayaa marka macmiilkii alaabtii lagu wareejiyo ee bangiga uu yeesho alaabtii ee macmiilkii loo dhiibo waa talaabada saddexaad ayaa bayc u dhacaya talaabada afraad ee u dambeysa waxay tahay in macmiilku uu soo bixiyo waxa weeyaan haftadii waxa isweydiin leh caqdiga noocaasa xukunkiisu waa maxay shareecada culimmada muslimiintu way isku khilaafsan yihiin muraabaxada waa la isku khilaafsan yihiin arrin maanta cusubna maha caalam alislaam culimmadu markaa labay u qaybsiin qolana waxay qabaan inay bannaantahay qolana waxay qabaan inaanay bannaanayn qolooyinka diidan ee u arka inaanay bannaanayn waxaa ka mid a ama loo nisbeeya oo laga wariyaa ibnu cumar radia allahu tacaala canhuma ibnu cumar waxaa laga wariyaa in uu arrintan ulu waa makruuh laakiin sanadkiisa riwaayada laga warinayo dacfi baa ku jira dadka laga warinaya inay mamnuuceen ama ay diideen waxaa ka mid a saciid ibnu nusayib ibnu siriin xasan albasri nakhaci iyo qatada taabiciinta dhammaantood boo laga warinaya inay tahay maxay mamnuuc oo aanay bannaanayn dadka diidan waxaa ka mid a imaam malik raximahullah leanna wuxuu qabaa waxaa lagu gabanaya ribo waa riba maaha waa dariica ila riba buli waa wasiilo loo maraya maxay ribo mucaasiriinta waxaa ka mid a dadka diidan ibnu cuhaymiin raximahullah waxaanu leeyahay bangigu alaabta markuu soo iibsanayo uma dan lahaa inuu yeesho ee wuxuu u dan leeyahay faa'iidada saaran lacagtii uu soo siistay oo wuxuu leeyahay waa gaadhi gaadhigii 3,000 baa la siinayaa bangigu wuxuu u soo iibsanayaa gaadhigii macmiilkani u yimid awgeed iyo faa'iidada saaran laakiin su'aashu waxay tahay shareecadu miyay u diiday dadka ganacsanaya qofku markuu alaab soo iibsanayo inuu faa'iidada dul saaran iyo wuxuu ka helaya uu garanayo
oo waxa tiri wax aanad waxaad iibsan kartaa ama aad ka ganacsan kartaa wax aanad garanayn faa'iido ka helayso ay sharciyadu tiri dawa maya su'aal kale is weydiinay sheekhu markuu leeyahay qofka bangigu markuu alaabta soo iibsado wuxuu rabaa alaabta ma rabaa faa'iido saaran buu rabaa alaabta uu ka basho uu waxaanu leenahay qofka alaabta midalan markii uu joogno kale hargeysa alaabta laga keenay China qofka ganacsaday reer hargeysa markuu alaab China ama magaalo kale ba jooga markuu China alaab ka soo iibsanayo wuxuu garanayaa magaaladu joogo alaabta intee ka maraysa iyo China intee ka maraysa iyo faa'iidada saaran intee tahay waxaanu alaabta u soo iibsanayaa isagoo og faa'iidadu intee tahay walaal arkayna hoos u dhacdo inay kor u kacdo intii inay halkeedii taagnaato laakiin ujeedadiisu maxay tahay alaabta uu soo iibsanayo meeshu joogay intee ka maraysa uu garanayaa inuu ku soo helayo jabanna China uu ku soo helayo og yahay saasuu ku soo qaadanayaa markuu la soo wareego eso uu magaalada uu joogay uu keeno tusaale ahaan Hargeysa uu joogaa ama Barcelona uu joogaa ama magaalooyinka kale ayuu mid ka mid ah joogaa alaabta uu China ka soo iibsaday wuxuu u soo iibsaday China intee ka maraysa jabnaanta ayuu ku ogaa magaalada uu joogay intee ka maraysa uu sii siin kara ayuu ku ogyahay waxaanu garanayaa inta u dhaxaysa su'aashu waxay tahay طبعا تا محارم با مايا وحلال بالاتفاق افكا كان عصديه انو بناك علابك كانو وحو يان وقران اي فايدة وصارا ونسي بيتا سوا بالاتفاق ويسوا افقسين العلماء طيب هذا هو مرابح حد محيك كدوانتي علابتا تيني لغا كيني وقال وحيك كدوانتا هاي بانك مرابح حيني علابتا وحو قران اي سبعيد علابتا كيب سنيسا qofka ganacsadaha jeena alaabta ka keenayaan ma garanayo waa suuqaas uu keenayaa iyo fatahalla cid kastaaba way u furanta laakiin bangigu isagu wuxuu garanayaa cid alaabta ka iibsan doona su'aashu waxay tahay sharciyadu miyey xaraantimaysaa dad garanaysa cid alaabta ka iibsan doonta waxay ku xaraantimaysaa yaani baabkan ka horan baab mucaamalaat baabul bay'u weeyaan baabul bay'u maxaa sababa inuu xalaal yahay marka la leeyahay waxaan waa xaraan dawaa in aayad quraan iyo xadiis iyo ijmaac waan la keenaa ama macna sharciyadu wax ku xaraantimaysan la keenaa arinta noocaas oo kale inaad garanaysa cid wax ka iibsan doonta sharciyadu xagga ku tiri waa xaraan aayad quraan xagga ku tiri حديث حقوقي اجتماع حقوق يعني حقوق جرا قول خاصواكا قول كلابات وحويان اني بنانته هي مرابحه تابعينته وحا كميده ددك بنينيا القاسم محمد يا حميدان الطويل ايا بنينيا وحا كميده علماء المسلمين تي بنينيس مرابحه محمد بن حسن الشيباني الحنفي رحمه الله وحليه قلت أرأيت رجلا أمر رجلا يشتري له دارا بألف وأخبره أنه إن فعل اشتراها منه الآمر بألف درهم ومئة وأراد المأمور أن يشتريها فخاف إن هو اشتراها أن يبدو للآمر فلا يشتريها وتبقى الدار في يد المأمور قال يشتري المأمور الدار على أنه بالخيار فيها ثلاثة أيام ويقبضها ويجيء الآمر إلى المأمور فيقول قد أخذت منك هذه الدار بألف ومئة إلى آخر ما قال رحمه الله هذا الكادر وكبرنا هنا يا مرابحة إن يوم بنات يقف كي نقف كلو تقع معيد كلو تقع ما بنجو تقع معيد يعني إنه عيد كلو قفوته وكل على بتاع ذاته يبسته waan ka iibsanayaa ee soo iibso intaas ana faa'iido ku saaraya marka waa hadalkii maxamed ibn xasan ash-shaybani rahimahullah imaam ash-shafi'i maxamed ibn idris wuxuu leeyahay idaa ara ar-rajulu ar-rajula haduu ninku nin kale alaab lisilca haduu ninku nin kale alaab tuso faqala ishtari hadhihi alaabtan iibsi hebelow wuu ku yiraahdo wa urbuxa ka fiha kada waxaanan faa'iido farxi baan ku saaraya inta dhan fashtaraha ar-rajul كي لغور على ابتي بس مركه ويبسده فالشراء جائز يبسد هو بناية والذي قال اربحك فيها بالخيار كي كوري يبسنا خيار بو كل يهي خيار بو كل يهي نو كي يبسده يئنا نو يبسن إن شاء أحدث فيها بيعا وإن شاء تركه إمام كوف اللي يهدي قفك قفه يما دقور على ابتها هبل ويبسه هداد يبسته وان كي يبسن يفايدان وان خوصار يا أو فايدان تلك بخوصير يا way banaanta inuu qofkaas alaabta soo iibsado kan ku risaayela way u banaanta inuu ka iibsado iyo inuu iska daayo marka waa nasacad ibn qayyim nafsa shay rahimahullah hadalkeen soo sheegney maxamed ibn xasan ayuu soo qaadaya waxay uskanayaan bay suudiinle waxay uskanayaan qolayinka banaaynaya waxaan oran karaa jumhuur culimaa muslimiin waxay uskanayaan al-aslu fi al-muamalat al-hil dadka muamalatka dhaxmaraya waxa asal waa xalaal إلى إله وحو حارنت بيمي لأنه إله وحو وحل الله البيع إلهي يبكو بني سبحانه وتعالى معاملات قد ضد قد حمر يبك حمر يانا حاران ما نقضوا حدي آل وشيرين
نص حارنت مينه أما أنا كشرين معنا ياش الشرع ده حكوا حارنت مينسي وين الربا كشرين وين الغرر كشرين وين البول مكشرين وين أنا كشرين الشرط الربا ما غرر كينه مركز مرابحة صو اقتنا الربا كمشرتو غرر كمشرو البول مينه كمشرو نص حارنت مينه أنا مشرو إذا أصل كواحد كاتبنا إنكو حارنت مينه مرابحة ما هينه مرابحة هنا ويبنانته علماء المسلمين تديدين الصوص شغلنا وما أركين الربا تهي وحى أركان محي أي كشرتو حيلة إلى الربا waxa jira dadka qaar kood oo shubahaad ku furo muraabaxada laba shubahaad ka sheegayna shubahaad kood waxay tahay muraabaxadana ka sheekaynaysa sheekhow waa ribo waxaanu leenahay ribo ma aha ribadu waa laba nooc ribo duyun iyo ribo albuyo ribo duyun waa maxay ribo duyuna laba ay u qaybsantaa ribo alqurud iyo ribo aljahiliya ribo duyun waxay u qaybsantaa ribo alqurud iyo ribo aljahiliya ribo alqurud waa maxay ribo alqurud waxa weeye in uu qofku wax ku siiyo wax aa u ku siiyayna wax la mid ah oo ka sugayo sidoo kale uu kulay wax ku soo dar $100 buu ku siiyay $100 wuxuu ku rumaxay waxa hadii suuca $100 aad soo raacinaysa ama hal aad soo raacinaysa ama jabaad yani waa inaad wax ku soo darta waa in qofku wax ku siiyo wax la mid ah oo ka sugayo waxa uu ka sugayo waa inaad wax soo raacisu shart ka dhigaya taasi waa maxay riba qurud baa loo yaqaan in soo diino muraabaxada bangiyada markii alaabta iibinayaan ma alaabtay dadka ka iibiyaan alaab lamida ay ka sugeeyeen dawamaaya idan meesha qarta kuma jiro waay ribada qaybteeda labaad ribal jahiliya ribal jahiliya waa maxay waa in qofkii deyn ku yalaato marka waqtigeeda ay gaadho iska bixin kari waayna aad ku tiraahdo day ama keen ama wax ku kordhi imma an turbi wa imma an tasid sidni undirka aan ku sugee day lacagta kordhi su'aashu waxay tahay bangiyadu markay dadka lacagta ku yeeshaan muraabaxada ay waqtigeedii ay gaadhay soo bixin kari waayaan ma waxay ku dhahdaan aan ku sugnay lacag bix dheeraada ku dar intan ogahay bangiyada Soomaalida intan ogahay kuma ogaa arinta riba duyun marka waata riba albuyuuc baa ku timid riba albuyuuc waa maxay riba albuyuuc waxay gashaa cuntada iyo lacagta الطعام والنقدان والنقدين لبضع سيكشة عن تضوي كشة ومركب عن تعو عن تلوي بسنة يو حلقة مارمانة عن تضع سهدي أي سكنوع وبريس يبريس ويني سلقي ماشان لو كلاقاته هدي لك كلابضية ريب الفضل بنو قرية هدي متكودي بلورجا نخيب النسيء بنو قرية سواء شو حيت هاي مركب بنجيو دتك عن توي كوي بيني يعني مع عن تلا مدي كربان تما يلعب بكربان إذا محي خيب هذه هلك عن تدي قلميش قيبت لبعض الربا البيوع كشاء والعكتي سواش يعني وام حي العكت سيو كشاء وحيو كشاء مرك الدولار يشيل اللي سكوس صرفه يو وحلقة مارمانة إن ماشى لو كلاقاته دولار يدور بالاسكوس صرفه يو وين يسليجي ماشى لو كلاقاته سواش وحي تاعي بنجيدو تدك مكمل هالجنيه العك والعك عطاني تسيان العك بدل ميكسوجا مايا انت روجا هيو قال كي مايا إذا شو هذه أورن يسي مرابحات وربو ما كقفك كل شيء جيّة مرابحات وربو وقف عن أما مرابحات كرنا هين أما ربة كرنا هين أما الله مني بقى كرنا هين شو هذا لبعض وحليه المرابحات وبيع ما لا يملك نبي جنود عليه الصلاة والسلام وقف كوي بينه وحنا قاعد تقولين وحنا لا نهاي أرن كاني كمر رمو بيو مرابحات لأنه هذه قف كونه للسعودي هذا دل السعودي مرابحادو waxaan ku leeyahay maxay marta dhowr talaabo koow balan qaad laba inay soo bank soo iibsada alaabti u yeesho kadibna in laga iibiyo iib marka goor mu dhacaya oo markii alaabti gacanta ku dhigo bank wixii ka horeeyay maxuu noqonaya balan qaad idan waxaanu leenahay bankigu iib ma sameeyo ila alaabti gacanta ku dhigo waa intan ognahay qaar kood wal arkeen qalad ka dhaco laakiin guud ahaan muraabaxada site process-ka loo maro ee culimada muslimiinta ay u baneenayaan waa ka ilaahay waxaanu weydiinaynaa subhanahu wa ta'ala diintina faasiyo تبقيني كوالد كان بوضع فوق سيدا يقول أنتم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.